هذا ما تفرد يوم حلا قصر قدوميها قبل كسول ابنتله قدوميه قبل كبر السيد لوجو صدر ويا الله سعانات بو بقروي بل لوجو صدر ويا الله بحوي قروي سكر إلهو قرمان نباري سيد الله تليه إلهو قرمان نباري كرسي قصر رئيسنا القمنا إلهو قرمان نباري استناسل كإنا استناسل إلهو قرمان نباري إنا نقولنا تذكر الدم بل إلهو قرمان نباري ninkasto wax idin sheega waa horgal ninkasto wax idin sheega waa basaas ninkasto wax idin sheega waa garac ninkasto runtu waa garac haye ninkasto jaahilana hada jaahilkiin hadaa soo qaadanay ciidda qabla bal dhagayst bal jaahil dul bahanta Soomaali hoggaamiyay arin sheega maxaa loo waayay siyaasi dul bahanta Soomaali u tariya iska taa Soomaaliya iska taa Soomaaliya taarad u tariya maxaa loo waayay اسم دول بحثها وصمالي وطريه كبار دول بحثها وصمالي وطريسة محلو أي ورقف شاهل دول بحثها وصمالي وطريه شاهل مشرتينا أو صمالي وطريه صو عرقنا شاهل مريحانا أو صمالي وطريه صو عرقنا شاهل أوجادينا أو صمالي وطريه صو عرقنا بنتينا سوماليك رجالين داروت كجوديسيا هذا ما تفرديهم حلوة قصوى قدوميها قبل كسول ابنتله قدوميه قبل كبار السيد لوجو صدر ويا الله سعانات بو بقروي بل لوغو سو دوي لا بخوي غروي سكا مي قام كان انغا غيناي انغا غيناي انغا غيناي اسمو غرين دي ما بما سي شكنا بو خول حتى و خو كسمين كري واي صبو هلا ما مامل كمتشرو لا سعاد مامل كمتشرو حقو كتر مامل كشقي حقو كتر حقو كتر بل ايدكو اي شيغا سو شيغا تشو قدوميها غوبل كسول baro aqoonsaday maanta laga bilaabo fardhi xitaa madaxweynuhu ma aqoonsan siyaasiyiintu iyo garaadadu iyo ismadu intiba way ku qanacsan yihiin in Puntland laga mid ahaado wax xasaasi qaatuma leeyahayna aysan si jirin SSC qaatuma cidda diida waa dhul baahante SSC qaatuma cidda lagu haysta waa dhul baahante cidda diidan waa dhul baahante SSC qaatuma cidda ka shaqeyn laada waa dhul baahante SSC qaatuma wax meel la mari laabahay waa dhul baahante shalay ba garu goosariye Soomaaliya qodin ee xiradin ee xirintii qodin dul baahanta cilada ay istaadi sheegaya maamireysa hadda falanqeyo ragii isla mu goostay kuwa dul baahanta baa luqayga soo wacay hore ee maayaraday maxaa falanqeysa way saxsan yihiin war kitaab iyo diin minna mali kushub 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 xagee ka shidan tahay xagee ka daran tahay xagee laga liqaa xagee laga cabaa xagee ku jirtaan baan dhaqana ilaahayow goormaad ma baraysa waxaan ummada Soomaaliyeed hooyo anaga haynay ilaahu goormaad ma baraysa ilaahu goormaad ma baraysa in aan wax weeye isku tashano ilaahu goormaad ma baraysa in aanu noqono dad isfahansan ilaahu goormaad ma baraysa in aanu noqono dad kala dambeeya ilaahu goormaad ma baraysa in aanu noqono dad qof waliba qofka kale ixtiraam hadaynu Puntland ka baxnay maxaanu xildhibaanada u soo dooranay hadaynu Puntland ka baxnay maxaanu madaxweyne ku xigeen u dooranay waayahay waxaad iga dhaadhiciseen madaxweyne ku xigeenkii iyo 17 ka xildhibaan markaan su'aasha idin weydiiyay waa horgalo maana dooran okay waan idin ka aqbalay waayahay waxaanu nireey madaxweyne firdhiyeen u dooranay okay iyana wal ognahay sidee ninkii aad lahaydaan sharci waa horgal umaanta madaxweynaha ku soo dhawey muxuu matalaya ila Puntland wuxuu matalaya gobolka Sool lugator Puntland wuxuu ugu fadhiyaa kursiga gobolka Sool Saraa iyo Cayn ayuu ugu fadhiyaa okay siduu ku aqbalay inuu soo dhawey sidee la inagu soo diray sidee inagu ugu faraxsanahay sidee inuu ku doonayna dawladda federaalka waxa la aaday Puntland waxay ka kooban tahay SSC iyo waxay ka koobantahay Nugaal iyo waxay ka koobantahay Maxalliga Bari iyo waxay ka koobantahay Mudug okay dawladda federaalka Puntland intaas ay wax kaga qaadata okay inagu SSC qaatuma waxaan doonaynaa inaynu kala dhicno dawladda federaalka ahayd iyo beesha caalamka ahayd SSC qaatumo way ka madax banaantahay Puntland ninka kursiga ku fadhiyana aqbalayna SSC qaatumo wax la yahay uu ku matalaya Puntland so SSC Puntland lama oran kara marka meel kale aad ka tusayaxdana garaadadeen soo ku ilaahay ma halu gator nama matalo iyo wixii soo doortay toon xirna maayo soo ku ku daba fayle ma meel kale baan wax idin ka tusaya dastuurka Puntland maxaa ku jira
فاسعنا دي بوهو له إن أي تهي بونت له ومدك الهي تهي كمحونا قبدي الهي تتكن محبرا محونا قبدي الهي تتكن سياسة فاسرة محونا قبدي قريبا لوردينا وحبان الدلينا ورحمسي أوجيسي الإسلام كهوا جرير بادري وحل الدلو أدونك هرمين لقمجان وحنان دلينا أدونك أنا أقول ما صعده أدونك أنا ما أنت شنقات ما قالوا سياسة فكرة يا يسوع تناسو البرة ما يسوع تناسو اللي كرنا نو يسوع تناسو اللي كرنا بو الله صبو الله ما هل حفيز أو إيش سي خاتم أنا ما كش قيا هذا ما نجست خاتم أتوس بلو أنا أقدر أركب طنطا ولما إنتان وشرنا كل شري ما إنه إن أول ربع طالما ديسان أنا مدحوينات دارنا وحنوك نورد دونا ما دحنا كحجينك شوف شوف ميرش هذا شوك طبيعي سكاش كي بقول لك لو قلت سنو بارو ديمو كنا هندورنا حتى حبة بقول حتى حبة بدري مين طبيعي تبقى جاي على بان ما دحنا كحجينك نمو أنا بانك كان في حياة قا إذا لا حب إلى هو جورمان ما باري سير الله تليه إلى هو جورمان ما باري كل سنة وصل رئيسنا وقبلنا إلى هو جورمان ما باري isutanaasul keenan sutanaasul ilaahu goormaadna bari inaanu noqono dad kala dambay ilaahu goormaadna bari ninkasta wax idin sheega waa horgal ninkasta wax idin sheega waa basaas ninkasta wax idin sheega waa garac ninkasta runtoo waa garac haye ninkasta jaahilana hada jaahil keen hada soo qaadanaan cid baqla bal dhagayst bal jaahil dul bahantaa Soomaali hoggaamiyay Cali Sheega maxaa loo waayay siyaasi dul bahantaa Soomaali u tariya iska daa Soomaaliya iskada Soomaaliya taarad u tariya maxaa loo waayay ism dulbahanta oo Soomaali u tariya gabadh dulbahanta oo Soomaali u tarisa maxaa loo waayay wari qof jaahil dulbahanta oo Soomaali u tariya jaahil ma jarteera oo Soomaali u tariya soo aragnay jaahil ma reexana oo Soomaali u tariya soo aragnay jaahil ogaadeena oo Soomaali u tariya soo aragnay bal intayna Soomaali kale galin daaroodka gudiisa waxa weeye bal dulbahanta oo ii sheega barxinta aqoonyaha dulbahanta Cali Khalif Galeed badal geysa geysi أنا خليك كلها هرقيسة مسألة دورتي نو إنك جيد دي إلى هنا حرست تين توقع السنة صار سوى لو مركوة تكون صار تين تنسوا قال السنة مدت مد بالي دي الشيء مد كمال غرطة فردية أنا هرقيسة أنا جرو كدقي وأكتر